بسم الله الرحمن الرحيم ومركلا يا معالي سلامان حسن ديري عشرة ديني انجليش اونلاين كاها غارهان قيبتي اي وانك انجليش كورس اي وان اي لوغو تلا غلاي اردي دا لربو اني استجملة دها او اي استعماشو انجليش كا ديل يوز كا اي مالين لها اي لا استعمالو اي دي كيجي اميني كلية دا دل بروفيشنال كوليج اي كو تالا مغالة دا هرقيسا اوكي عشرة ديني وحي نمري ني بيج تان English Chorus A1, page 10. Wa page ki tobanat. Common English verbs. Fi'ilo English yo inta badan la isticmaalo. Kalmadu waxay isugu jiraan kuwa old use oo waayo hore la isticmaali jiray, kuwa Latin ah, kuwa Greek ah, wixii oo dhan way isku jiraan. Sidaas darteed waxaynu ka xulan doonaa common English verbs fi'ilada Ingiriisiga lagu badan yahay oo ay isticmaalaan dadka luqadda u dhashay. Okay, wa bejke ni tobanat. Pite, qaniyo. Pite, wa qaninit. Qaniyo haddaan dhahna magac inaga noqonaysa, laakiin waxaan leenahay qaninit in wax la qanino. Tusaale, I got bitten, waxa i qaninay. Eraygan bite, baastigiisu wuxuu noqdaa bit, baasti participle-kiisana wuxuu noqdaa bitten. Wa irregular verb, wa ficiladi isbedbedelay. Pite. Okay, I got bitten waxa i qaniinay by mosquitoes, kaneeco. Kaneeca i qaniintay. Kaneeca badan ayaa i qaniintay. I got bitten waxa i qaniinay by mosquitoes, kaneeca i qaniintay. Marka bite erayga past participle-kiisu wuxuu noqonayaa bitten. Blow, kalmadaasi waa afuufid. Kalmadaasi waa maxay afuufid? Ama inay dabayl marto, okay? Iyo wixii la mid ah. Laakiin hadda waxay ugu jirtaa up eray kale la raaciyay waxaan raacinay eray kale up preposition waxaan raacinay up way isbedeshay marka macnihiisu wuxuu noqonayaa xanaaqid tusaale Tom ninka la yiraahdo blew himself up wuu carooday ama naftiisii ayuu afuufay accidentally si lama filaan ah minis wuu xanaaqay wa naftaada marka afuuftid minis qofku markuu careysan yahay wuu isbuufinayaa soomaa waxa la yiri marka Tom ninka la yiraahdo Blue wuxuu afuufay himself up naftiisii accidentally si shil ah ama si lama filaan ah waxa laga wadaa marka Tom si lama filaan ah ayuu u carooday marka Blue Tom blew himself up accidentally Tom blew himself up accidentally Tom si lama filaan ah ayuu u carooday marka eraygu waa blow baastigiisuna muxuu noqonayaa blue waa erayadii irregularka ahaa ee isbedelay boil karkarin boil waa karkarin please fadlan boil an egg for me ii karkari ukun means biyaha iigu rid waay xabad ukun ah ina karkari please fadlan boil an egg for me aniga ukun ii karkari waaya barrow ama hasho barrow ama hasho I need anigu waxaan u baahanahay to borrow inaan amaahdo your car gaarigaaga I need anigu waxaan u baahanahay to borrow inaan amaahdo your car gaarigaaga bow bow waa maxay waa qofka in loo muujiyo qadarin oo wajiga hoos loo fooraariyo okay ama jilbaha inta dhulka la dhigto in hoos loo foorarsado ayaa kalmadan loo isticmaalaa bow bow waa maxay waa in la foorarsado iyadoo xushmad ama qofkan in la qadariyo la muujinay ama usujuudid oo kale qofka inaad usujuuddo oo jilbaha dhulka dhigto ayaa la yiraahdaa bow tusaale every child cunug walba bowed wuxuu usujuuday ama intuu jilbaha dhulka dhigay hoosta eegay to the teacher macalinka macnaha ardaydii oo dhan waxay sameeyeen jilbaha dhulka dhigteen hoosay foorarsadeen hoosay u foorarsadeen war marka waa nooc min al macnaha in jilbaha dhulka la dhigto oo qofkii la qadariyo hoosna la eego bow waxa waaye jilbaha inta dhulka la dhigto in hoos loo foorarsado every child ilmo walba bowed wuxuu u foorarsaday to the teacher macalinkii ayuu u foorarsaday brick waa jabin brick waa jabin nobody cidnana can brick ma jabin karto the law sharciga nobody cidnana can brick ma jabin karto the law sharciga breed tarmid breed tarmid wax bata rabatis bakaylahu rabat waxa la yiraahdaa bakaylaha rabatis bakaylahu breed wuxuu u tarmaa quickly si dhaqsi ah rabatis bakaylahu breed wuxuu u tarmaa quickly si dhaqsi ah
Bring wa kenis. Bring wa mahay kenis. Bring me eken some desserts wuxooga macmacaan ah. Bring me eken some desserts wuxooga macmacaan ah. Eragan macmacaanka ah waa double S. Laakiin hadday hal S noqoto saxaraha lama deegaanka ay noqonaysa. Bring me eken some desserts wuxooga macmacaan ah. Marka eragu markuu double S yahay waa macmacaan. Haduu hal S noqdana waa saxarihi oo waa he lama deegaanki. Marka le dhawaaqa erayga bite waa qaniyo I got bitten waxa I qaniinay by mosquitoes kaneeco sidaas darteed bite baas barsibalkeedu wuxuu noqonayaa bitten blow afufit Tom ninka la yiraahdo blew himself up naftiisii ayuu afuufay accidentally si lama filaana waxaa laga wadaa Tom wuu carooday si lama filaana boil karkarin please fallen Boil karkari an egg, bed karkari for me, anigana I karkari. Baro ama hasho. I need waxaan u baahanahay to baro inaan amaahdo your car, garigaaga. Bow, wa in la foorarsado, jilbahana dhulka la dhigo. Bow, every child, cunug walba, bowel, wuxuu u foorarsaday to the teacher, macallinka ayuu u foorarsaday. Break, wa jabin, nobody cidnana can break, ma jabin karto. The law, sharciga. Breed, termit. Rabatis bakayluhu. Breed, wuxuu u tarmaa quickly, si dhaqsi ah. Bring, kenis. Bring me eken. Some desserts, wuxoogaa macmacaan ah. Desserts, double S markay taa waa macmacaan. Hal S hadday noqotona, waxay noqonaysaa saxarihi lama deegaanka. Qaybta kale aan u gudbo marka. Waaye. And broadcast. Waa warbaahin ama wartabin idaacadda in war laga sii daaya la yiraahdo broadcast we broadcast anagu waxaynu baahinaa news warka on the hour ee saacadlaha ah broadcast waa warbaahin we broadcast anagu waxaynu baahinaa news warka on the hour not hour hadin hour We broadcast anagu waxaynu baahinaa news warka on the hour ee saacada. Build waa dhisid. Build dhisid. We need waxaynu u baahanahay to build inaynu dhisno a fire dab oo micnaheedu tahay waxaynu u baahanahay dab inaynu shidanno. We need waxaynu u baahanahay to build inaynu shidanno ama dhisanno a fire dab. Laakiin waxa waa hadda dab inaynu shidanaynu u baahanahay. Ban gubasho. The spy, jaajuuska ama basaasku, banner wuxuu gubay the babies waraaqihi. The spy, jaajuusku, banner wuxuu gubay the babies waraaqihi ayuu gubay. Past, waa qarax. Past, waa qarax. The bomb, bombku, past wuxuu ku qarxay in the house, guriga. The bomb, bombku, past wuxuu ku qarxay in the house guriga ayuu ku qarxay buy soo iibsasho wax inaad soo iibsasho ayaa la yiraahdaa buy okay tan waxa laga soo gaabiyay marka I'll meeshaad ka dhileed I will waxaad u soo gaabin kartaa short form I'll okay I'll buy waxaan iibsan doonaa a lot of candies nacnac badan ayaan for you adiga ku soo iibin doonaa I'll buy waxaan u soo iibin doonaa a lot of candies nacnac badan for you adiga ayaan ku soo iibin doonaa dhawaaq aan carab ku ayara adkeeyo broadcast waa warbaahin idaacadda war in laga sii daayo ama television we broadcast anagu waxaynu baahinaa news warka on the hour ee saacadlaha ah build waa dhisid we need waxaynu u baahanahay to build inaynu dhisno a fire dab oo micnaheedu tahay waxaynu u baahanahay inaynu dab shidanno ban gubasho the spy jaajuusku ama basaasku banet wuxuu gubay the babies waraaqihi ayuu gubay past virus tahdin past qarax the bomb bombki past in the house wuxuu ku qarxay guriga buy soo iibsasho I'll waxaa laga soo gaabiyay I will I'll buy waxaan soo iibin doonaa a lot of candies
candies nacnac badan for you adiga aan he ku soo iibin doona okay wa macalin salaaban xasan diiri oo idin leh inta aynu casharkan cashar lamida ku kulmi doono salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh